kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaan tiimba meel kasta oo aad joogtaan baa ku soo dhawaada toddobaad kaliya barnaamijkeenni dalmar oo aanu idinkaga soo gudbinayno raadiyaha iyo telefishinka puntland ee uk barnaamijkeenna dalmar ee toddobaadkan waxaa iigu marti ah cabdirashiid xasan xirsi oo ku magac dheer bakin cabdirashiid waa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubad cagyaraha soomaaliyeed ee somali mini football waxa uu yahay ama uu ahaa ciyaartooy horey uga soo cayaaray soomaaliya weliba isagoo u soo dhiiray kooxihii dekadaha iyo weliba kooxdii dowladda hoose ee minishibiyo cabdirashiid waxa uu haatan ku joogaa booqasho waddankan uk waxa uuna marti noogu yahay barnaamijka dalmar ee telefishinka puntland bakin ku soo dhow telefishinka ee raadiga puntland ee uk waa guuleed iyo inta telefishin kula joogta puntland runtii aada bay farxad ii tahay inaan caawa aan life u fadhiyo xaruntii weyneed ee uk telefishinkeeda waana ku haminayay waana ku faraxsanay waana dhowa annaguna waa kaaga mahadcelinaynaa booqashada aad ku timid telefishinka puntland iyo sida barnaamijkaad uga qeyb gelaysid cabdirashiid haddii aynu bal xusuusta dib u celinno waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan bakin waa kuma bal waxaad nooga warantaa taariikhdaadii cayaareed goormay soo bilaabatay xaggee bayse kasoo bilaabatay maasha allah waa su-aal aada u fiican aanan runtii jecel markasta la weydiiyo runtii taariikhdeeda banooniga cagta ee soccerka loo yaqaano ana wadamada ka nimid soccer baa looga yaqaanaa inankuna waxaa tirahdaa football marka waxay kasoo bilaabatay magaaladii la oranayay gobolka mudug ee gaalkacyo xaafadii wadajir halkaasoo aan ku dhashay oo ilaa yaraanteedii aan kusoo barbaaray kadibna aan usoo wareegnay dadkii usoo wareegay xamar kuna deganaa waqtiga dheer iyo nolosha dheerna kusoo qaatay xamar xaafadii howlwadaag waxaan ahaa kabtankii kooxdii birjeex ee kooxaha ugu magac dheer ee howlwadaag ka jiray ahaa kadibna waxaan ka qeyb galay waan u ahaa ninkii abaanduulihii ama kabtankii ciyaaraha watay kooxii ciyaarihii gobollada ee ka dhici jiray soomaaliya 1983 iyo 1984 labadan sanaba waxaan ahaa kabtankii watay kooxdii ku ciyaareysay magaca nugaal ee ciyaarihii gobollada waana markii ugu horreysay uguna dambeysay ay yimaadaan nugaal cawskii iyo caasamadii weyneed muqdisho kadibna waxaan ku biiray kooxdii ugu horreysay aan ku biiray waxay kooxdii dekadaha macalinkaygii macalin ugu horreeyana wuxuu ahaa ilaahay caafimaad ha siiyo hadda wuxuu ku nool yahay magaalada minnesota u s a oo indhahu waxoogaa aada iyo aada uga liitaa ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo intay maqlaysana ducadaas iyo aamiin ay tiraahdo macalinkayga wuxuu ahaa qolof kadibna waxaan ku biiray dhallinyaradii la aruuri oo runtii la yiri nooniga aada bu u fiicnaa waa ka mid ahaa taasoo ay magaca bakin igu baxay waxaan ku biiray oo dhallinyaro badan dad badan igu waaniyeen macalin cusub oo markaas waddanka yimid oo ganes ahaa oo u yimid minishibiyo inaan macalinkaas u tago loo walaal waxoogaa difaaca ku fiicnaa waxaan ahaa raggii ku biray kooxdii minishibiyo markaan seeraha galana waqtigii aan qaranka gaarin ahaa ma aheen waqti horaa waddan kasoo tegay oo waxaan kasoo tegay anaa dhallinyaraha 1986 waxaan ahmid waddankaasi canada iyo haddaan ku noolahay wahagaag markii aad timid qurbaha waxbaa cayaartaa iyo heerarkaas aad soo martay dib ugu laaban mayno markii aad timid qurbaha maadaama aada ciyaartooy aad ahayd xaggee ku dambeeyey adigii xiriirkii idinka dhacayay idinka dhexeeyay ciyaartooynimada sii waday mise xirfado kale baad ku shaqaysatay maanta aan konton jirahay ilaa hadda waxaa maqli jiray ninku balwadiisa kama tega waa u garoobaya marka hadda waxaan ku jirnaa waqtiga garoobeynta ama balwadeenna waa waxaan jecel nahay waana wax aada u fiican waana wax runtii qofku hadduu sport kusoo barbaaro oo ka badbaadayo drugs iyo gangs jirkiisa iyo caafimaadkiisuna u fiicnaanayo runtii waa waddan canada tegay dhallinyaradii waddankaa joogtay dadkii tababarayaashii ugu horreeyey oo tababarka u waxayaan ka mid ahaa oo nin kale oo macalina ayaan waxaan u noqday lowlaan macalimo aana gaarin nin macalina oo runtii la oran jiray saaxiibkeena aada iyo aada qaaligu ah ibraahim carabe ibraahim kasuujino ayaa koox ilaa konton ilaa lix dhallinyaraa raggii ugu horreeyey oo waxaan ka mid ahaa canada ka bilownaan ahayn kadibna waa sii wadnay nin kaloo isagana magac ku lahaa sportigii soomaaliya ahaana deeshihii qaranka ee soomaaliya ugu qiimaha badnaa oo la yirahdo maxamed xaaji uurey ayaa isagana la bilaabay inaa kooxo uu tababarayey anigu dhinaca coachinka markasta kuma fiicnayn laakiin waxaan ku fiicnaa dhinaca abaabulka iyo organiseka
marka labadaan nimba waxaan yahay laban inoo macallimiina ciyaartooy hore ah oo shahaadooyin wadan ka soo qaatay Ibrahim Carabey iyo Maxamed Haaji Uurey deeshihii qaranka ee kooxdii Jeenya macnaha LBB kadibna aniga Maxamed Haaji waxaan bilownay inaan wadankii aan ka nimid ee Soomaaliya gaar ahaan ee Puntland inaan organize kareyno waxa la yiraahdo hooyga horumarinta sportiga Puntland aan waa u imaanayna ta Puntland aan hadii aynu laba u kala qaadno aan iyada dhinaca Canada maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed maadaama loo guuray oo dad badan ay ka soo baxayeen maadaama aad ahayd dad khibrad u leh habka ciyaaraha ama waxa ciyaaruhu ay yihiin aan bal qaybta Canada noo horumariyada maxaad ka qabateen runtii qaybtaas oo san ku sheegay tababarkaas kubadda cagta aniga ninkaas macallinka hore iyo labada macallimiinba qayb xaal leh ayaan ka qaadanay waxaan ku wadnaa wax la yiraahdo volunteer taa garan karta bilaadankana volunteer inta ku shaqeyn karo waa garan karta kadib aniga waxaan istusay loola aan ku noolahay North America ay aad iyo aad ugu fiican yihiin uguna badan yihiin dhalinyarada ciyaarta basketballka loola Europe inuu aanu uga fiican tahay kubadda cagta anagu hadana North America waxaan iga fiicanahay basketballka markaan arkay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo runtii meel xun ku socda wadankii iyo dhulkii aan ka nimina aanan garaneen macnaha uu leeyahay iyo calanka buluuga qiimaha uu leeyahay ayaan waxaan istusay inaan kooxo dawladdi markaa ka jiday Soomaaliyana in awood u lahayn in national team ay ka qayb galaan xaq dhaqaalo iyo xaq awoodba ayaan waxaan abaabulay inaan abaabulo kooxo basketball kooxas basketball kana runtii taariikh aad iyo aad weyn oo sumcad iyo sharaf u soo jeeday Soomaali idanka ilaa raas kaboon ilaa raas caser ilaa Australia ilaa North America u soo jeeday ayaan ka abaabulay oo ah kooxo basketball oo aan ka kala keenay North America iyo Canada waxaasna waa kooxii ku ciyaaray magaalooyinka Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Puntland oo ahaa caasimadii Garoowe Galkacyo Qardho runtiina taariikh aad iyo aad u qiimo badan ayaan ka gaarnay waana markii labaad laga bilaabo 1982 ayaa ugu dambeysay Soomaaliya inay soo gaaraan finalka waxaana xamar Muqdisho noo qaaday waagaas Masar oo anagana laba jeer annagu kula ciyaarayna magaca Garoowe ee caasimadda Puntland iyo dhulka boqortooyada ee Qardho annagu ku ciyaarayna magacaas labada jeerba waxaan naga qaaday Cairo laakiin waxaan ka reynay Kenya, Tanzania, Uganda, Sudan, all kanaha East Africa oo waan ka reyn labada jeerba finalkii waxaan naga qaaday Masar taasna waxay ahayd abaabul aan anigu abaabulay qarashkooda iyo dhaqaalaheedana anigu aan raisgareeyay iyo tijaabaad ku bixisay markii dambana aad iyo aad ugu mahadcelinaya shicibka reer Nugaal ee caasimadda Garoowe iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo nasiiyay casumaad in aan dhalinyaradii aan wadankii geyno oo aan geyno caasimadda Puntland ee Garoowe taasna ay beddeshay imagekii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee fikirkii iyo meeshii taagnaayeen oo dhan beddeshay ee ogaadeenna meeshii ku nool yihiin iyo wadankii aan geeyay inay boqolkiiba boqol ay fiican tahay wadankii aan geeyay taasna aan ka helay faa'iido aad u badan faa'iidadaasna ay keentay dhalinyaro badan sportigu waa qofkii yaqaan ba yaqaanay anoo soo ciyaari jiray niga odaga cameramankan oo soo ciyaari jiray anoo ciyaari jiray ciyaartigu ay u ciyaartay hadana waxa ku dhax jira rag bar dhalinyaro ciyaartoo fiican aha markii arkeen wadankii way ka baxeen waxay ku jireen waa guursadeen hami iyo waxa galay wadaninimo iyo qaranimo Soomaaliyeed waaga haddeen u nimaado waxa qabadkiina gudaha ku aadanaa dhinaca Puntland oo aad sida carabka ku adkaysay baad u badnaydeen maxaad ka qabateen baad isleedahaydeen runtii arrimaha Puntland waxaan ka qabanay wax aad iyo aad u badan oo runtii maahan waxaan isku amaaneyno maahan waxaan isku faanineyno laakiin waa wax la taaban karo oo ah progress haddaan kuu soo bilaabo number 1 haddaan ninkii hore aan kuu sheegay oo laacibka weynaa ee qaranka Soomaaliyeed ee Maxamed Haaji Uurey ina Haaji Camey oo loogu yaqaan Uurey deeshii qaranka Soomaaliyeed ahaa kooxda Jeenya ayaan aniga asaga torono iyo rag kale aad u badan oo macnaheeda reer torono la ahaa waxaan isku keenay koow aniga asagaan suu ii yimid wuxuu waxaan raa wadanka inaan xoq qabano Bakin wadaa xag activity iyo abaal ku fiican garab iyo gacan baan kaaga baan runtii meeshaas waxaan ku bilownay magac la yiraahdo aan rajis kareenay la yiraahdo hooyga horumarinta sportiga Puntland taas markaan waxaanay waxaan noo suurta gashay inaan wadankii aan dhaqaale waxaan dhaqaale aruurino
أنا أصدق سرعنا أن ويرنا معلم آدي آد غالي وها سبورتنا معلم أنا معلم إياها كوحدي من الشيبية ومعلمين الصومالي وقيمة بدناها معلم جيلة ليرادو أيان وحنا ويرنا حمر وحنا ويرنا قال كعيو سداد قبل إبلان أيان وحنا أطوى برني صدح معلم إيهال غفري خرج كوضا عنضا وضا شيف كوضا إيه وحي حراني يودنا أنيقا إيه نكاس يدل يرى نلان ولا كندا يا أمريكا أيان قرش كان كده مركان عيال أن توبرك وحيننا وحن إنري سان ووجان وحن قبلناي مردلك هذا وحن معلمينتي يرفريل قدرنا سداد قبل كي مادين وحن إنري وحن قبلنا عياره قبل 2009 كي كده عبولان وما عي شربت وين أسود شيء قبل هذا بولان تعسنا وحن نون نقطتي وحاد وفي عن صدح كل إسبرش في عن بين نقطتي كدب هدنا مرة كله محمد حاج أوري وهدنا مرة لبعض كل لفتي أو سيديو كل أم وحيني أو غرش وأرورين أو سيديو كل معلمية تعبر وحي كدبنا أنا جا أيان مرة كان قال حريركي وحنها 2009 كي أيان وحن كبيري حريركي كبدا عقد الصومالية حريرك عادي جها تحسنا وحن أورني عن عادي يرو جد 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 قام بوفولي إن لو قبته بلان عياره قبلة الصومالية ودن تاسنا مركز وطن كحام وضح كاها دكتور عبد الرحمن فرولي رق بضن او مركز وصيراها ايان او حرير قارة لهين لولا انو مركان شوق مقالة كندا انا هاي رق ارغانيز كريا اما هرو مركا اما الحفلة ده اما سودوينها دولة ده وصيرا ده نوي ماده وصيرا مركز رق وفرعون وصيرا نوي مد بلا نوي مد عناها كندا او كمدها جوحا او كمدها الله نحرسته جمعالي او كمدها عبد الحكين هو مركز وسيرك ورفافينتها ركز أيام حرير لوحي وأنا إيره وحار لولا حرير كلي ما جعوي وحارنا الدونك أنا تصنه بلان إن يتهاي مال نبضة مال سيفة مال أمضى للسوق يعني كرو تحسن أوهاد أمضى الصومالي صدق كلا أوهاد سمعت قارن أوهاد بلان إن يتهاي مال نبضة أو وحول بلوه قبنا كرو تحسنه ونوصل توبن وحنوكو قبنا عياره قبل هذا 2010 2011 oo ciyaar aad iyo aad qiimo badan ayna qaadeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagana qaaday kooxdii bar iyo boosas aan horay u sii socono aan waxa haatan tahay gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubad cagyaraha ama mini football-ka ee Soomaaliya aan tan iyo intii uu xiriirkaasi jiray ma aad madaxdiisa ka mid tahay maxay idin hirgalay oo la taaban kara runtii xiriirkan oo xiriir hadda adduunka ku cusub adduunkana aad iyo aad u koray oo qiimo weyn iyo soo jiidasho badan leh hadda waxaan weeyo goboladii Soomaaliya oo dhan waxaan u kala dirnay dad ah masuulo oo wax badan ka qabanaya hadda lacal ka soo qaad Puntland oo kale laba qof ayaa naga masuul ah nin aad u taqaanid oo active-na waa hadda xubin qiimo laan ka dhiganay waa Cabdiqani Carabe la yiraado iyo nin kale oday magaciisa ay maqan yahay oo degan Garoowe oo ragii hore rafiriyada hore ahaa haddana waxaan rabnaa inaan faafina loola wada xiriirka cusub iyo dhaqaalahan yaa wadahan laakiin adduunku aad u soo korayo dhinaca Yurub iyo dhinaca Afrika iyo dhinaca Aasiya haddana insha Allah waxaan u soconaa ciyaaro oo very important yah oo ka dhici doona Tunisia oo adduunku dhan isaga iman doonaan anaguna Soomaalidaan ka qayb galin karno oo markii ugu horeysay taariikhdana Soomaaliya ay ka qayb gasho ciyaaro noocaan ciyaarahaasna ay dhici doonto schedule-ka hadda waxaan la waxaynaa September 5th ina isku soo aadaan Soomaaliya ama Talyaaniga oo kale ama Soomaali ama Jarmalka oo kale ama Soomaali Spain oo kale marka waa wax macnaheedu taariikh leh waana nasiibka runtii aan loo helay dadka ku nool Puntland laba ciyaartooy kaliya Soomaaliya ka imaanaysa labada ciyaartooyna waxay ka imaanaysa Puntland loo laa Cabdiqani Carabe oo yahay nin active ah oo aad iyo aad u active sportiga asaga ayaan ku sharafnay inuu ciyaartooyda Soomaaliya ka imaanaysa oo kasoo xulo asagaan hadda waxa weey labada ciyaartooy soo xulaya oo u xil saarnay oo aan ku sharafnay ila qofka wax qabad ka fiican oo umada u fiican waa in wax abaal gud looga dhiga xiriirkan oo ku jira labada ciyaartooyna maanta chance waxa u heshay oo Soomaaliya ka imaanaya inta kale Yurub Talyaaniga macnaa Yurub iyo American kasoo xulayna labada ciyaartooyna waxay ka iman doontaa deegaanada Puntland Cabdiqani Carabe ayuu u taala meesha kasoo xulo doono waan haatan waxa timid UK aan dabcan Canada lagu gooba boqoshadan aad ku timid UK maxay ku saabsanay runtii inta wadanka joogay ayaa badan baa lagu qabtaa America iyo Europe meel kasta maana tagi jirin because waxaan u aadi jirin waxa weeye
مركز أنا وحنا وحيا عيارها كل شيء يا ما باسكت أما عيار كده عيا معنا وضن كي مركا أباب الكاس كلا حوك سعر كذي لكن تو كذان عيارها كده عيو كي وحنا أسوأ هذا وحوي ومركي جوهر الشيء أنا أركه تلنيرو عاديات أكتفوه ووحلا تعبان كرا وحيني حدنا أقوانية كوي صحدها أو لابها أنا عيارها أنا وها عيارها عيال تلنيرو ذا كير سدوي تمشيرك runtii marka arkay dhalinyarada maamuleysa oo UK Somali Week oo hadda shalay tahay xiritaankii ka dhacay qaadana kooxda la yiraahdo Juba oo ciyaaraan aad u qiimo badan aan runtii arkay ba dhalinyarada inay yihiin dhalinyaro under 18 ka yar iyo hadalada ay ku hadlayaan iyo ragaas oo anoo kala ah dhalinyarada markay ciyaar u qabtaan xula u kaxeeya wadankii tusa kulturada dhaqanka diinta marka waxaan isku arkay ragaas inaan nahay ragaas ku linkin ama isku skumoocad aan saarnahay marka waxay u kalifay caasimad bay fadhiyeen caasimadoodana waan ka qayb galay si sharaf leh oo aad u qiimo badan oo ay soo dhaweeyeen ciyaarahaasna waxay ahaayeen intan arkay ciyaar Soomaali Week wadankan ku noolnaa Canada oo meesha laga bilaabay Soomaali Week waligaa ma arag ciyaarahan oo kale qiimaha sharafta dhalinyarada yara oo 14 jirra 15 jirra waana ku u baahan maanta in wax loo qabto oo laga ilaaliyo xafsiyada gangiska draga marka ragaan Soomaali Week oo madaxdu u yahay Hussein Deeq oo xogayaha u yahayna slow oo daga u yahay Maxamed Buubiyana waxa la yahay shaqaad iyo aad u fiican ayay qabteen ugu dambeyn madama aad khabiir ciyaarta ku soo dhex jiray muddo dheer maru ciyaarta waha iyo haatan aad tahay in mid ka mid ah xubnaha ugu sarsareeyay ururka ama xirirkii kubad cagaarka mustaqbalkii jihada ku socda sportiga Soomaaliyeed sidee buu kula muuqdaa xagee buu socdaa sportiga Soomaaliyeed haatan ma runtii waxaan runtii codsanayaa lawla maanta aan fadhino televisionka Puntland aan goolada runtii aan intaas ku taaxminayaa adiga iyo ragga madaxdaadaba ina maalin marnay imaado oo runtii sportiga Soomaaliya meel fiican buu ku socdaa laakiin maashi fiicnaa waxaan moodaa in the right people aan dadka saxayna joogin the example baan ku seenayaa hadda kismaayo ama jublan waxa la aasaasay waa ka dambeysa markii loo fiirsho nin cabdullaan lawla aanu wada sport weynahay haddana waxa way deegaanada aan ka soo jeedo weeye waana deegaano marar badan aan tagay waana deegaano nabad iyo peace oo wax walba lagu qaban karo taasna waxa cadeeyay oo adduunku dhan ay runtii tahniyad iyo hambalyo u soo direen ciyaarihii waayay lagu qabtay Soomaaliya oo ciyaarihii gobolada adduunka la isaga yimid marka lawla uu yahay meel nabad ah oo peace ah oo wax walba lagu qaban karo ayna joogaana ciyaartooy aad iyo aad u qiimo badan ay joogaana waxaan runtii codsanahay in wasaaradda ay shaqadeeda la aanaha ay aad u xoojiso dadka qurbaha ka iimaanayaan oo waqtigooda iyo time kooda free ku soo galiyana inay macnaheedu welcome siiyaan aan loo arag wax kale iyo dan kale oo gaar ah loo arag qofka duu wanaag waxyana ama ku keeno hal shaarti ama hal fanaanad ama hal aqli ku keeno taalaftigeed waxa weey waa soo dhaweyn marka waxaan leeyahay si gaar ah Soomaalo dhan sportiga hadda ciyaaraha gobolada xaluu qabanaa Jubaland oo garoonkooda caaws dhigtay macnaheedu isku diyaarinaya macnaheedu Puntland 18 sano jidana maanta ay garoomadeedii sida ilaaha weyn oo waaxid ee gudoomiyihi ama aabihi Soomaaliya cawaale oo calankii calanka ah oo stadiumkii aad ugu soo wax ka soo ciyaartay qayb ka soo qaadatay iyo garoonka weynaa oo kale oo ku yaala garow wasiirkii noogu dheera nooguna qiimaha badnaa aadna u ahaa oday aad u fiican isaguna labadiiba wali waa qaawan yihiin qaawanashuhu muxuu yahay mar hadduu garoonka uu roog ama cagaar uu oolin waa dhul abaarna marka suxuuluhu ma fiicna bilaadanka ma fiicna marka runta arintaasna wax la waxayn karo ama ha noqoto diaspora ha noqdaan ama ha noqdaan dawladda ha noqoto laakiin waxaan ka codsanaynaa agaasimaha iyo wasiirka ah wasiir Cabdiraxmaan waa soo aragnay inay welcome iyo soo dhaweyn iyo marxabeen iyo wada shaqeynta la furo si horumar loo gaaro haddaanu nahay anagoo xiriirka Soomaaliya mina fool boodna gacmo furan lagu soo dhaweeyo because maanta idinku qaybtiina ku darsanaysaan waa ku darsanaynaa anagu waxaan ku darsanaba taas waxaan ku cadeynaysa macnaha waxa ay marxaladan loo gudbo garoomada loo xasilay taas waxaan goolada ku cadeynaya Soomaaliya qarankeeda markasta hal meel baa laga xulu jiray maanta waxaan ku sharafnay ama ku inaan darsigan already ugu bilowday maanta labada ciyaartay oo ka iimaaneysa Soomaaliya oo dhan waxaan siinay anaha Puntland waan ku sharafnay halyeyga Cabdiqani Carabey ku sharafnay
taasna muran baa dadkii madaxda ahaa ee wasaaradu ka keenay marka waxaan leenahay wixii lagu sharfo soo dhaweeya qaata dadka dibadaha ka imaanayna soo dhaweey adoo mahadsantahay Bakin aguulad waa ka mahad qaadin kaaga mahad celinaya adiga inta kale oo kula joogta Puntland TV assalaamu alaykum waagaag barnaamijkan Dalmar ee todobaadkan oo Cabdirashiid Xasan Xirsi oo Bakin ku magacdheer uu martin ugu ahana intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaynu todobaad kale Dalmar dib ugu kulmi doono waa baahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leen nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh